maanta oo ay bishu tahay afar bisha sideedaad 2024 waxaynu halkan isugu nimi xaflad nuxurkeedu yahay daahfurka iyo shaacinta xeer nidaamiyayaal afar ah oo Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Soomaaliland uu muddooyinkii u dambeeyey ka shaqeynayay xeer nidaamiyayaashaas oo runtii qayb ka ah horumarinta sektorka Baanka Dhexe waxaan ognahay inuu yahay the regulator ama hay'adda ama hay'adda qaranka u qaabilsan korjoogteynta hay'adaha maaliyadda shuruucu samayntooda iyo ilaalinta xasiloonidoodaba sidaa darteed si hawshaasi uu Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Soomaaliland u qabsado Baanka Dhexe wuxuu ku shaqeeyaa xeer awoodahiisa siinaya xeerkaas oo xeer number 54 oo la ansixiyay 2012 xeerka waxaa ka dhalanaya xeerar hoosaadyo loo baahan yahay in sektorka lagu dhaqo marka maanta ay bishu tahay afar bisha sideedaad 2024 waxaan u joognaa halkan u fadhinaa inaynu daah furno afar xeer nidaamiye afarta xeer nidaamiyo kala ah xeer nidaamiyaha hababka lacag bixinta qaranka xeer nidaamiye number 1 oo 2023 xeer nidaamiyaha qolka iswaydaarsiga aaladaha maaliyadeed xeer nidaamiye number 2 2023 xeer nidaamiyaha sarifka lacagaha qalaad xeer nidaamiye number 3 2024 iyo xeer nidaamiyaha adeega lacagaha telefoonada la isugu diro xeer nidaamiyaha nambarkiisu yahay 4 oo isna soo baxay 2024 runtii xeer nidaamiyayaashani waa laydinka warrami doonaa maaha uun xeer nidaamiyayaal ka yimi Baanka Dhexe kaliya laakiin waa xeer nidaamiyayaal ku yimi ururinta Baanka Dhexe iyo wadatashiga guud ahaan hay'adaha maaliyadda ee khusayso waxaan hadda ku soo dhaweynayaa bal nuxurkii aynu isugu nimi afarta xeer nidaamiye warbixin marxaladihii ay soo mareen iyo qodobada ay koobsanayaan xeerarkaasi inay noo dul marto agaasimada ku xigeenka waaxda shuruucda Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuna Arsan Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee saaran sidoo kale isagoo ka duulaya xeerka Baanka Dhexe xeer number 54 2012 qodobkiisa afaraad farqadiisa ta iyo sidoo kale qodobkiisa shanaad farqadiisa koowaad dhanka kale isagoo ku guda jira gudashada awoodihiisa madax banaan ee uu wax ku maamulo oo ay ka mid tahay curinta shuruuc waxa uu aasaastay qaybta arrimaha sharciga waxaanay qaybtaasi aasaastay xeer nidaamiyaasha aan u fadhino madashan bilan ee buqran sidaad wada ogtihiin mudayaan ayaabiye mar wooyinba waxaan halkan maanta u fadhinaa shaacinta isla markaana dhaqangelinta afarta xeer nidaamiyaal ee kale ah
حين داميها خبر كل عقب حنتا يهلا وذين هذا خبر كل عقب حنتا حين نمبر 1 2023 يحين داميها قول في سويدار سقال لها مالية ذات حين نمبر 2 لبكون يستحلاتا حين داميها صرف كل عقبها قلال حين نمبر لبكون يعفر لاتن يسودو كلال حين داميها ذي قل عقبها تلافون هذا لأسكو بطرو نمبر 4 لبكون يعفر لاتن سيد الأختهين وحب أهيو اللقضاء إن أنوها المستكتر كمال يدى شروع إيها قيال لدوني إن لقوقاده دقالها نكر لقوقاده قول كإيو وشدد أي أنوها أساسا نعم سوريا ديدو إتحينا عن أنوها قلينو إسو باكا دحيت إيتي مريد السمال لان تاك الدوليو وحاو بدوميها باكا دحيت إسو نقوقاد وضينيا أما نقوها قيال أن هرقليني أفتر حير نظام يال أو أصوحر إني إيغو أي قيب كيهين دنيا شحير هذا با وحاور بحيا ردك أو كوبان إدنسين دونا أفتر حير يوحول بإيين تب عطوب أيك كوبيهين وحان قور إسين دونا حير نظاميها هبك العقب حنتا يحلو دينا ده هبك العقب حنتا إلا بكون يستحلات حير نمبر ون وحوك كوبيها أفر حير أفر عطوب أو أخ قضبضي هربعها شقضي واجباتك رخصة سينتا هي قضبضك للدوان أو المقندون عطبك وقدم بايا عطبك كوبات وخصوها سكري الدولة أخر قضب أو أهم مقع حير نظاميها وشدد حير كان الله أساسي إري بحنتي حير كأي حد كدبقات حير نظامي السيدة بقاك تيد هرتا الله أتك وضعك السعر قضبك الله عطبك الله عدوكك كوبنان دولة دور كبان كده حي، إيه هبوب كل عقب حنتو أوبري على الدارة، مسؤولية ده هبان كده حي، إيه هبوب كل عقب حنتا، إيوه هبوب كل عقب حنتا، عطب كسد حاسلو حكورة من الدارة، رخصة سين تهبوب كل عقب حنتا، شروطها، رخصة سين تي تي سوا ولي سي السؤال، بعد حد الشقين ك، رخصة دي رخصة بحنتا، شو اللي سين ترخصة ده إيه هكنتا رخصة تا، يمر كارف كويش على سمعنا يو آخر نقشة رخصة تا. قبل قبين تأدي قبليها يهوجان هوجان تبان كده حب تبان كده هو بهي واحد شراء هدي ح أفرت الحير إن شاء الله تعالى مكان السلا هو ضد المرام وحد والله هاي ستان بقاك تيسي أو نور بكار كسان عطب وربا يقضب كستو كسي هضيع عطب كأفراد وأنصح أنت على ذهب العقد حنتا إلى أنت حبت مع مين تيجي هوك العقد حنتا لما استرنت العقد بحنت يهرجلين تحيا نظامي عشا سوصارت وركتوي يدق قلب حيا نظامي عشا وحنوك ذا قل الدونا حيا نظامي عشا قل في سويدار سيجا آل لها مالية ديت أو ككوان سدحي العاتن قضب مقع حيا نظامي عشا ومدو الباء وككوان عندو نتشف تكوا دا يسدم ديهين إري بحنتي سي وشيددي iyo alaabta aan gudida farsamo ee xubnaha qolka iswaydaarsiga noocyada lacagaha xubnimada qolka iswaydaarsiga iyo wixii hadna waxaan u gudbi doonaa sarifka xeer nidaamiyaha sarifka ee wuxuu ka koobnaan doonaa isna afar cutub shan cutub oo ah qodobada guud ee xeerka oo mid walba magaciisi iyo uu ka koobnaan doono magaciisi ee erigintiisi u jeedada xeerka iyo xadka dabqaada habka rukhsasiinta sarif la yaasha awoodaha baanka dhexe uu ku yeelanayo hanaanka isku sarifka lacagaha iyo qodobada kala duwan waxaan sidoo kale dul tegi doonaa xeer nidaamiyaha adeegga lacagaha taleefanada la isugu diro oo noqon doona xeer nidaamiyihii saddexaad afraad baan u jeedaa ka wadaaye waa qodobada guud oo ka koobnaan doonaan iyaguna eray bixintii iyo ujeedadii xeerka magacii xeer iyo xadka dabaqaada habka rukhsad bixinta adeeg bixiyaasha lacagaha taleefanada iskugu diro korjoogteyntii ama subscriptionkii ka hortaga meeraanka lacagaha iyo maalgelinta argixisada ama anti money laundering-kii qodobada kala duwan oo noqon iyo maamulka adeeg bixiyaha lacagaha taleefanada la iskugu diro iyo shuruudaha marka intaa waxaan kaga iman doonaa أنت حير يقضبدي سأمد والبعني دي هوريا له وحن يردو الاستاج دونا مرحلة دي وصام مري حير كني سوى أكته ما بحير لصمينا يو وحن عن كمدة أما دور كمدة إن أي دقاقان أما أي هرمران
شروعنا هي مالية دلكينو هذه حير لها لو دلمين اسوحا لها ليوح لحنها غا او آن فرو وسيس عنكرو مركا وحامانتا نو فرحاد إن آن صوبر ديغينو سلمركا انا دخن جلينينو شروع باهي وين لو قبي تاس او أفرتن حير دقاميان أنا إن شاء الله تعالى رجينينا بلا أساس عدنا إنه صوبر اللي قدر ما حير في ميكروفون أسكا أما حيرة مالدين لقوا مالدين إيريا سو كلو وشو حير في كلا حير كرهن كا مرتا واحد بسوي جب جبين دونا بان كده حي تمريد الصومال لان وحو كالين مو يمسان لك قاتي هرجلينتا صوديارينتا عرنتا يي انتبا أفرت حير نظاميان إهرتين يالا ومعسنتين حير كلابات أو أه حير كبالمثل حباب كلعق بحين تقارن كاش نو حير هذه أدم مهمة حيرصات كاسي واحد شراء حباب كلعق بحين تقارن واحد كهذلان واحد نقلنا العجهم واحد إنه يعلن بالمثل بعنا بينه يعلن أكونه إنه بشران العجهم واحد نربنا إنه يلف وضيد يقاب كنو استعمال له أنا أما يسوع كتبين لهين يسوع ترى لهين يسوع حويل لهين أما أنا وحوي يبسن لهين أما دينه يسكب بحين لهين مركا حير ك حراسات كهوا كلا حين تقارن كوه حكها اللي يسقونا لما شروطها إيو وحيا به لوبه هي هي إن لهلاك هر أنت عن لتنقلن نظام العقد بحينه أو العقد اللي يسمونه أفصله. إما كوارك يسينو ولبا إما كحق العقد بحينه توحي مرة يسا نظام عصري يا مركا اللي يبقى حق أديكس التكنولوجيا ده. وحينو أركا إن هيدين ماليت وأي كوي عالم ككو حرمان. إن يسوق كوريان كارر كي مارك العقد بحينه. إن حتى مرة يان كارر سيدو كالاف فرش ولا هو أن لبقى دني نينو qof ku bixin karo lacag adeegyada moobaylada ayaa iyaguna kamida oo ma aragtay habka lacagta lagu bixiyo iyaguna qayb weyn ka qaatay runtii weli bana sahlay in financial inclusion ka wadanku uu kor u kaco oo adeega maaliyadeed uu gaaro meelo ka baxsan magaalooyinka oo balmatal meelaha miyiga oo kale taas waxay runtii yareysay waxa dhaqaalaha loo yaqaan transaction costs iyo kale وبالمثل قف في هود كتشوف إن في كيسي حولها مركو صاد يرى قاعد يصور سارة إسلام مركب العقد يسوي حكوه ليا موبايل كي بكوه ليا يقول عيسى يسوى عام بصور عين خرج كاب الحين مارك تسافر ليرنا نسوق كريم سيدوك هلاين إن الدنيا حكي بسنو أو أي نلا معامله أو بالمثل أرضي دو كام عليه في جاي كوب حيان قابب أونلاين وحكي كم تاي هواب كالعقد بحين تاي كم تاي رنتي waxyaabaha si waxa ay waxa saldhig u ah runtii oo lagu hagaayo waxa weeye waa xeer nidaamiyaha hababka lacag bixinta weeye waxa jira sidoo kale xeer nidaamiyaha clearing house ka ama isdhaafsiga bilmata lacagaha dhinaca baananka iyo hay'adaha maaliyadda runtii qayb uu ka yahay oo in la soconaa hay'adaha maaliyaddu hadda iskuma xirno oo xagga bilmata connection code ah marka bangi bilmatal account ku leedahay bangi kala kala ma bixi kartid si taa loo fudaydiyana banka dhexe waajibaadkiisa wax ka mid ah fudaydinta si loo fudaydiyo waa in la helo xeer nidaamiye hawsha lagu dhaqo runtii hawshaasina meel fiican bay maraysaayo runtii xafiis gaarana banka uu sameeyey baananka iyo hay'adaha maaliyadda runtii imika way isku xidhmeen way ka wada shaqeeyaan marka iyana xeerkeen ku dhaqi lahayn buu kaasuu ahaa waxaa jira marka runtii waxaan doonayay in aan waqti badan runtii ka qaadane xeerka mobile money una isna waa xeer aad iyo aad u muhiim ah oo isagu wuxuu gaar u yahay de markii ugu horeysay in ay tahay runtii waxaanu naqaanaa in la dhaqan galiyay oo nidaamkan mobile money wadanka soo gaaray 2009kii 2009 maanta la joogo 2015 waa markii ugu horeysay ee banka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland uu dah furo xeer nidaamiye u gaar ah ma aragtay mobile money ga shirkadahaas iyo adeegyadooda kaasoo dhammaan shuruudaha iyo requirements ka ay dadweynuhu iska weydiiyeen
xeerarkaas aan iyo lacagta su'aalaha isku weydiiyaan lacagta yadi aan iyo maxaa nooga damaanada halkay taala iyo la mas'uuliyadeeda aan iyo dhirigelintii runtii nidaamkaas laftiisaba aan xeerosaadku uu koobsanaya marka sidoo kale isna wuxuu ahaa xeer aad iyo aad u muhiim ah waxaan doonayaa inaan iminka soo dhaweeyo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliland si uu kelmadiisa halkan isna u weeraro. Waxa weyn horta hadafka koowaad ee Baanka Dhexe horumarinta hay'adaha maaliyadeed iyo qaabka loo regulate gareyn lahaa ama loo maamuli lahaa. Mar waliba waxaa isbedelay tiknoolajiyada iyo dhaqanka ama qaabka loo isticmaalay maaliyaduhu. Si laajligeeda waxaa loo baahan yahay in la daba wado ama lagu dabaqo mar waliba xeer nidaamiye ama akti. Sidaa awgeed, Baanka Dhexe wuxuu mar waliba u heelan yahay, diyaarna u yahay inuu dejiyo qaababkii ama xeerarkii lagu maamuli lahaa dhammaan hay'adaha maaliyadeed. Waxa weeyaan faa'iidada ugu weyn ay xeerarku leeyihiin waa qof waliba inuu xuquuqdiisa helo. Inuu ninkii kastamarka xuquuqdiisa helo, in hay'adihii maaliyadeed xuquuqdooda helaan, in xukuumaddana xuquuqdeeda hesho. Waxa weeyaan xeerku wuxuu kala saarayaa nin waliba halka uu taagan yahay ama ujeedka ama qof waliba awoodihiisa. Waxa weeyaan halkani waxaa lagu qeexay ama lagu sharaxay afar xeer nidaamiyeed. Afartaa waa afar aad muhiim ah, waana halbowlayaasha qaranka. Markaynu eegno xeer nidaamiya isku sarifka lacagaha qalaad, xeer nidaamiya isudirista lacagaha digitka, xeer nidaamiyaha anti-money laundering, xeer nidaamiyaha national payment system, afartoodba waa afarta ugu muhiimsan ee qaranku mar waliba u baahan yahay. Qaarkoodna aynu jecelnahay inaynu xeer nidaamiye ka bedelno, aynu u guurno agtin inaynu ka dhigno mid baarlamaanka in la horgeeyo, golihii wasiiradana la horgeeyo, mid ka mid ah oo weli national payment system-ka. Iminka laakiin xeer nidaamiyihiisa aynu kusii dhaqmi doono. Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan halkan uga yeedho xogeyaha guud ee ururka sarifleyaasha wadajir Maxamed Cali ruuxaantii ka ururahaan ururka sarifleyaasha wadajir ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Haddii aanu nahay afartan xeer ee maanta inoo yaala, waxaa naga quseeyay xeer nidaamiyaha sarifka lacagaha qalaad ee Baanka Dhexe ugu talagalay inuu ku hago sarifleyaasha dalka. Runtii markii xeerka la naaqishayay muddo bil ah ayaan u qaadanay maaragtay sidii aan u soo falanqayn lahayn oo maaragtay aan u soo maaragtay qodaxyo shilin jirnay una soo gudbinay Baanka Dhexe sidii maaragtay markii hore naga codsaday inuu maaragtay aan la soo eegno. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin in maanta aanu helnay xeer nidaamiye lagu haga sarifka lacagaha qalaad ee dalka, taasoon qayb ka ahayn maadaama sarifyaasha dalka nahay inaan maanta helno xeer nahagaya. Marka hore maanu haysan xeer nahagaya, laakiin maanta xeer nahagaya ayaanu haysanaa oo ay ku qoran tahay dhammaan tawjiihaadkii iyo hababkii shaqo ee looga baahnaa sarifyaasha dalka. Aad iyo aad ugu mahadsanahay Baanka Dhexe, waanan ku bogaadinaynaa hawsha shaqo ee qiimaha badan ay qabteen. Haduu Alla idin masha Allahu tacala, anagu waxaan ku dadaali doonaa ka ururahaan sidaan u dhaqangelin lahayn uguna dadaal lahayn inaan maarta ku dhaqanno xeer nidaamiyahan Baanka Dhexe maartay noo diyaariyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan jeclahay iminkana inaan u yeedho gudoomiyaha ururka baananka Soomaaliland Khalif Sheekh Cumar. Waxaan ahay gudoomiyaha ururka baananka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidaan idiin sheegayna farxad aad iyo aad u ballaaran ayay noo tahay maanta inaan kasoo qayb galno bandhiga xeerar nidaamiyeyaashan maanta uu soo bandhigay oo afar ah. Anigu khudbadayda waxaan ku soo koobi doonaa afar qodob ilaa shan qodob oo muhiim u ah muhiimadda iyo ahmiyadda uu leeyahay barnaamijkan. Ugu horreyn,
waxaan oran lahaa barnaamijkani wuxuu soo kordhin doonaa waa significant of financial development ku kamid yahay sababtoo ah waad ogsoon tihiin dalkeenna heeraha maaliyaddu waxay soo bilaabmeen muddo aan saa u fogeyn muddada ay jireen mar kastaba waxaa la isku dayay in kolba tallaabada hore loo qaado marka directives-kan iyo xeerarkan xeerbinaamiyaasha maanta la soo bandhigay waxay ka qayb qaadan doonaan horkaca iyo horumarinta heeraha maaliyadda arrintaasi arrin aad iyo aad muhiim noogu ah weeyaan sababtoo ah conference-kii ugu dambeeyey ee dhaqaalaha lagaga hadlay wixii ugu badnaa ee caqabada ahaa ee heeraha maaliyaddu ku soo bandhigeen waxay ahayd xeerarkii iyo xeer nidaamiyayaashii oo dalka ka maqnaa marka taasi maanta insha allahu tacaala wayno hirgashay waxaana rajaynaynaa inay keento waxyaalihii inaga maqnaa tusaale ahaan arrinkani wuxuu keeni doonaa financial stability marka la helo xeer tusaale haddii aad laba kooxood wada ciyaarayaan kubad haddaana refree ku dhex jirin ee kubadda waa la isku dulmeeyaa oo cidda goolka dhalisay iyo xeerarkeedii iyo nidaamkeedii fowday noqonaysa marka bangiyada dhibaatooyinka awal hore haysta waxay ahayd maalgeliyaha oo ah bangiga iyo qofka la maalgelinayo xeerarkii lagu hagi lahaa ayaa wax badan ka dhimaaya iminkadana way ka dhiman yihiin laakiin tani waxay tilmaamaysaa un inaynu tallaabo xaggii horaa aynu u qaadnay bulshadii aynu dhexda u ahayn ee bangigu investmentka gelinayna maanta waxay heli doontaa kalsooni kalsooni ah in ay bangiyada wax ka qaataan in ay bangiyada wax dhigtaan in ay hadhow toole la ogaado meesha ay hantidaasi gashay iyo meesha ay hadhow toole ka soo noqonayso sidoo kale qofkii maalgelinaya oo bangigii ah oo bangiyaduna waxay heli doonaan kalsooni ah inay ku dhiiradaan in ay bulshada lacagta gaadhsiiyaan sababtoo ah walhore dhexgejin baa jirtay oo wax cabsi badan lagaga xidaysatay xeerarkii oon inoo dhammaystirmayn taasina markaa waxay keenaysaa investmentkii climatekii guud ahaan in la dhiirigeliyo sidaa ku soo tihiin ururka bangiyadu mishinkiisa ugu weyn uu taagan yahay waxa weeyaan financial stability-ga inuu ka shaqeeyo sameeyana hay-adaha bangiyadu meel ay ku barbaaraan oo ay ku baxnaanaan oo ay ummadda wax u gudbin karaan xaggii dhaqaalaha marka arrintani waxay keeni doontaa insha allahu tacaala dhaqaalaheenu inuu noqdo mid rigliya oo stability-giisu adag tahay oo kobaca dhaqaalena uu ka yimaado markay kalsooni timaado ay stability timaado waad ogsoon tihiin nabadgelyadu meelaha ay ka hirgasho in ay dhaqaalaha dalalka kalena ay gaadhsiiyaan oo investmentka loo soo jiito marka financial stability timaado waxaan ogsoon nahay cudurkii ugu weynaa ee dalkeena ka jiray ahaa faqriga inuu isaguna daaqada kasii bixi doono marka financial stability uu xeerarkan xeer nidaamiyaashu inoo keeni doona insha allahu tacaala oo waxay garayn doonaan dhaqaalaheenu inuu kobco in lagu dhiirado investmentka in hadhow toole kalsooni guud ahaan la helo arrinka kale ee muhiimka ururka bangiyaduna uu ka shaqeeya waxa weeyaan in hay-adaha maaliyadda regulatoriga oo ah central banka in si joogta aan ula shaqeyno sidii xeerarkan loo hirgelin lahaa marka haddii aan idin ka sheekeeyo maaragtay markii ururka la aasaasayay waxaan xusuustaa xilligaa kalsoonida bangiyada iyo bankiga dhex isku qabeen aad iyo aad buu hoosaysay laakiin markii uu ururka bangiyadu yimid waxaa yimid kalsoonidii bangiga dhexe iyo bangiyadu ay isku qabeen ururku wuxuu noqday mid bridge gareeya bangiyadii iyo hay-adihii dowladda tii waxay keentay markaa xeerarka iminka aynu ka hadlayno laftigoodu in ay inoo hirgalaan oo qaarkoodna ay iminka inoo hirgeli doonaan dhowaan oo inoogu jiraan baarlamaanka kuwan xeer nidaamiyeeshuba ay central bank inoo soo dhammaystiray arrinka kale arrinkan uu inagu dhiirigelin doonaa waxa weeyaan adduunyadu sidaad ogsoon tihiin waa global village maanta waxa maraykan ka dhacaya iyo wax argeysa ka dhacaya saabayn bay isku leeyihiin covidkiibaaba tusaale inoogu ah waxaa dagaalka halkaa ka dhacaya rushia iyo ukraine inay qabatidii iyo raashinkii saameyn ku yeelatay makhraateenkadii marka arrinkan financial sidiisaba maaha wax cid gaara u xidhan waa wax adduunkao dhan isku wada xidhan markaa kan wuxuu keeni doonaa markaynu xeerarkeenna hagaajisano in international community iyaguna ay kalsooni helaan waxa loo yaqaano
international compliance ka ina ku sii dhawaano oo awl hore wadankeena ama ka dhinna ama wax ka maqnaaya marka barnaamijkan wuxuu keenay doona in standardki caalamiga ah ee international compliance ki ay u sii dhawaano waana arrin muhiim ah wuxuuna dhiirigelin doonaa in hadhow dalkan adduunyadu kalsooni ay siiso dalka aynu jaarka nahay cabaartu haysatana inay ka duwanaano markasta waan ku celiyaa waa inaan isku dayno in financial independence dalkeenu uu helo waxa ugu muhiimsan uu qof bini'aadan heli karaa waa gurigiisu inuu xor ahaado haddii uu gurigaaga lagu kontrolo oo meel kale lagu soo mariyo waxa tahay qof la haysto waxaan xusuustaa markan yaraa sheeko la oran jiray garaad kii jigjiga joogi jiray waan xusuustaa garaad midwaad wuxuu sameeyey xaflad weyn wuxuu iskugu yeeray dadkiisii aqoonyahanka iyo odayadii wuxuu ku yidhi cadka ragga mideeya bal keena dadkii waxay isku dayeen waxay ahayd arrin uu tajribo iyo tijaabo uu sameynayay cadka ragga mideeya markii dambe nin walba waxbu ka fikiray laakiin oday yar oo inantiisu timaatay baa heli jiray sirta wuxuu yihi waxa weeyaan waa interest adduunyada waxay ku socotaa wax kale maaha waa interestkaaga iyo hungurigaaga hungurigaaga haddii la maareeyo oo meel kale lagu soo mariyana waxay imaanaysaa in lagu taliyo marka dalkeenna barnaamijkan wuxuu keeni doonaa inaynu isku tashano oo aan stabilitygeena financial stabilitygeenu hirgalo dhaqaalaheenu xoog noqdo dadkeenu kalsooni helaan hay-adihii bangiyada ka shaqaynayna ay kalsooni helaan in dalku uu jiro xeer nidaamiyayaal shaqaynaya oo ay maaliyadda ay bixinayaan meela u raacaan la helido ugu dambeyn waxaan aaminsanahay fintiga oo ah barnaamijyada tiknolojiyada oo in badan warwar inaga haystay maadaama wax xeer nidaamiye loo sameeyey taasina waxay keeni doontaa insha allah tacaala kalsooni dadkeenu digital may fahamsanayn oo waxay soo jiray lacagaha xagga lagu hayo laakiin xeerkani wuxuu keeni doonaa meel loo raaco iyo meel loogu abtiriyo in dhaqaalaheenii digitalka ahaa uu meel ku jiro ugu dambeyn waxaa kaga baxaya maadaama uu safarbaanku arrintan hooyo u yahay uu muddo dheerna ka shaqaynayay guddoomiye caalinaagu arrintan ugu hogaaminay waxaan ka codsanayaa dhammaan hay-adaha maaliyadda ee maanta kasoo qayb galay shirkan inaynu barbar istaagno bangigeena dhexe sidii xeerarkan iyo xeer nidaamiyayaashaasi ay noo hirgin lahayen ayna u noqon lahayn warqad meel taalo waa inay noqdaan wax lagu dhaqmo oo lagu dhaqo oo inagu xidha central banka hay-adaha bangiyaduna ay hirgeliyaan arrintaasaan kaga baxayaa aad iyo aad baan idin salaamaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh ilaahay baan u mahadnaqaynaa marka hore ilaahay baan mahadnaqaynaa subxaanahu watacaala halkan iskugu keenay xafladan quruxda badan leh ee ay inoo soo agaasimeen waxa weeyaan shaqaalaha baanka dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa kaloon runtii u mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee wasiirada leh ee agaasimayaasha leh waxa weeyaan bangiyada waxa weeyaan kala duwan runtii ama financial institutionska waddankeena ka jira bangiyada xawaaladaha sarifleyaasha dhammaan waxaan halkan mar labaad ku salaamayaa nin walba mansabkiisa iyo maqaamka uu halkan ku fadhiyo runtii waa laga soo wada hadlay qodobadeen maanta halkan xafladeennu ay ujeedadeeda aynu u qabanay waanu soo dhaweynaynaa runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadaalka ay bixiyeen baanka dhexe iyadoo runtii meelaha qaarkoodna annago shirkadaha kala duwan ama sarifleyaasha ama financial institutions kala duwan ay ka qayb qaateen ay meelaha qaarkood ayagu laftigoodu markhaati iyo talo ay ku lahaayeen haddana dee waanu ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba bangiga dhexe inuu horumarkaasi ku tallaabsaday guud ahaanna waxaa wanaagsan oo runtii aanu soo dhaweynaynaa in institutionskeenna maaha kuwa financial institutionska maanta aynu joogno oo keliya guud ahaanba waddankeenna waxaa fiican in aynu u samayno waxa weeyaan nidaamyo maanta qof kasta oo isbeddel haddii uu dhaco
laga waxa weeyaan dhaxal reeb u noqonaysa oo qofkii ku soo haraysa aqoontii iyo khibradii iyo shuruucdii iyo wixii oo dhan ay ku soo wada harayaan waxa weeyaan institution-kiisa la dhisay in aynu talaabooyinkaasi aynu baanka dhexena dhiirigelintiisa ka qaadano adeegyada maaliyadeed waxaan u jeedaa wasaaradaheena kale iyo meelaha kale hay-adaha kalena in iyaguna ay saasoo kale u raacaan kolley shirkad telesom ahaan ama telesom group oo aan maanta magaceeda ku hadlayo waad ogtihiin telesom group waxay markii hore ku bilaabantay isgaarsiin bay ku bilaabantay laakiin maanta runtii waxay ku jiraan sektaro aada u kala duwan oo fara badan oo ilaa 12 sektar ku dhow ayay maal gelisay oo ay shirkadu waxa weeyaan hadda ay maamushaa runtii fursadaasina waxaa u saamaxay shirkadda oor ka faa'iidaysatay tiknoolajiyada runtii hormoodna u ah waxa weeyaan xagga tiknoolajiyada innagoo mar walba adduunka aynu ku noolnahay aynu la jaanqaadayno oo idinka laftigiinna ama dadka marti sharafta halkan fadhida ama dowladda ha ahaadaan ama waxa weeyaan dad jush kale ha ahaadaan in aynu ay adduunyadu meelo fara badan iyo fagaarayaal caalamiya ay inooga markhaati fureen in aynu waddan ahaan tiknoolojiga markay noqoto inaynu nahay waxa weeyaan hoggaan inaynu nahay ayaa runtii waxa weeyaan ay inoo qireen waanan intaan ognahay waxa weeyaan shirkaddu waxaa jira marar walba si aynaan tiknoolojiyadaasi uga harin waxaanu waxa weeyaan la jaanqaadnaa oo aanu ka qayb galnaa shirarka caalamiga ah waxaa kaloonu ka mid nahay ururada waxa weeyaan caalamiga ah ama xagga isgaarsiinta ama xagga waxa weeyaan mobile money-yada ah iyadoo shirarkooga sanadlayaasha ah waxa weeye aanu ka qayb galno si aan u ogaano halka ay adduunku maanta uu socdo markaas runtii dhammaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaadna u mahadnaqayaa iyagana shirkadaha aanu waxa weeyaan isku ologanahay ama aanu ku wada jirno waxa weeyaan adeegyadan aanu annaguna bixinno iyaguna bixiya mar walbana waanu runtii kulamo bankiga dhexe wuxuu noo yahay xudun buu noo yahay marna regulator buu noo yahay waanu kulanaa waxaanan jeclaan lahaa runtaa inaan sii wadno wada shaqayntii iyo kulamadii maadaama aynu nahay udubdhexaadka dhaqaalaha waddanka mar walba inaan ka eegno keliya xataa dhaqaale ahaan maxaa annaga naga soo gelaya maxaa shirkadahayga soo gelaya laakiin inaynu ase waddan ahaan ase dad muwaadiniina inaynu waddankeenna waxa weeyaan ilaalino wixii aynu ku tari karaynana aynu ku tarno taana waa la wada ogyahay runtii shirkadaha annagoo keliya maahe waanu ka wada qayb qaadanaa wax kasta hadday tahay xalinta waxa weeye maaraynta sarifka lacagaha iyo wixii kale la midkaaba waad mahadsan tihiin inaad annagana nagu soo casuunteen asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo madaxa ama gudoomiyaha shirkadda e-dahab ee somaliland fu-aad axmed haddaan nahay shirkadda dahabshiil group dahabshiil bank e-dahab mobile money dahab plus mobile app iyo dhammaan adeegyada dahabshiil group waxaan mar walba si dhow la shaqaynaa bankiga dhexe oo aanu kala shaqayno hirgelinta wixii shuruuca ay soo saaraan iyo wixii dan u ah bulshada waddanka oo ay ugu dambeysay markii ugu dambeysay qiimaha shilinka Soomaaliland ay challenge ku yimiday aanu bankiga dhexe kala shaqaynay sidii uu qiimahaasi u fadhiisan lahaa oo lacag adag oo shirkadu ay leedahay la geliyo suuqa markaan u nimaadno munaasabadda maanta aynu isugu nimid kulankeennan ee daaran xeerarka iyo directives-ka cusub ee bankiga dhexe soo saaray ee la xidhiidha mobile money-ga exchange-ka clearance house-ka iyo sarifkaba waxaanu shirkad ahaan rajaynaynaa in shuruucdaasi iyo regulations-kaasi ay wax ka qabtaan kobcinta iyo horumarinta adeegyada maaliyadeed ee aynu hayno macaamiisheenna iyo bulshada waddankeenna sidaynu ognahay dowladuhu ama regulatoriska markay soo saarayaan guidelines ama directives ay soo saarayaan
waxay ka imaanayaan dhinaca bulshada baahida bulshada ay qabto iyo waxyaabaha gaabka ah ee ku jira dhinaca dhaqangelinta sharciga wadanka iyo adeeg bixinta shirkadaha marka waxaan rajaynayaa xeerarkani ama directives-kani inay buuxinayaan doorarkaas waxaan ognahay caqabadaha ugu waaweyn ee shirkadaha maaliyadda haysta challenge-ka ugu weyn ee ka haysta waxa kamid ah in aanay dadkeenu lahayn waxa la yidhaahdo authentic identification ama waxaan la yidhaahdaa national ID ma filayo in directives-kan wax ka oran doonaan wasiirka isgaarsiinta kulli fadhiya wasiirka maaliyadda fadhiya guddoomiye waxaan rajaynayaa bal in iyaguna wax ka oran doonaan sidee baynu bulshadeenna ugu heli karnaa authentic national ID oo qof kasta oo muwaadina oo waddankeena jooga loo aqoonsan lahaa haddii cabdil aareen uu cabdigi yahay oo aanu beri cali noqon saan damay maxamed noqon saakuun qof kale aanu noqonin taasi waa caqabada ugu weyn ee haysata inaynu dhaqangelino shuruucda compliance ee waddankeenna inaynu dhaqangelino waxyaabaha sharcigu inu uga baahan yahay haddii aynan helin national ID-na waxyaabahan kale oo dhan dhaqangelintooda saameyn weyn bay ku yeelan doontaa qodobka labaad ee ugu muhiimsan ee xagga regulations-ka dowladda laga doonayo waxaa ka mid ah inay ka timaado maxay bulshadu u baahantahay waxaan filayaa in xeerarkan ay ku jiraan sidii la isku xiri lahaa adeegyada maaliyadeed ee waddankeenna ka jira waxaan ognahay adeeg maaliyadood kasta oo waddankeenna yaalla inuu yahay island keligii taagan oo aan lacag u diri karaynin adeega kale marka waxaan rajaynayaa regulation-kan kuwan soo baxay qaarkood haday tahay bangiyada haday tahay mobile money-ga inay amrayaan inay adeegyadu isu hadlaan si qofka macmiilka loogu fudaydiyo inuu lacag diro oo financial inclusion-ka aynu doonayna uu noqdo mid dhaba oo yimaada waxaan u bahan inaan adeeg A lacag ka diro oon adeeg B lacag u diro marka waa in taas ay ku timaadaa regulation dowladeed waa dowladdu hoggaanka u qaadato waa dowladdu waxay matalaysaa baahida bulshada iyo danta shacabka matalaysa taana waxaan rajaynayaa kulliba xeerka baan wada akhriyay markaan akhrinay inaan ka yegi doono haddii uu ku jiro waxay bulshada ugu baahan tahay dhinaca technology-ga iyo horumarka waxaan ognahay shirkaduhu inay door weyn qaataan hataa mahay dahabshiid group iyo shirkadaha kale nidaameedka ahiba inay soo kordhiyaan adeegyo badan oo technology-a oo ay dunida tartan kula jiraan marka regulations-kan ina soo baxaya waxaan u baahannahay iyaguna inay intay naga dhiman ee ay ka mid yihiin dhaqangelinta shuruucda identification-ka iyo waxyaabaha waddankeenna ka maqan inay ka shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa haddaan nahay dahabshiil group xagga technology-ga waa ogtihiin oo muxuu ahaa adeegyo badan aynu soo kordhinay adeegi ugu dambeeyey wuxuu ahaa inaanu suurtagelinay in application-ka dahab plus uu qofku ka furan karo account-kiisa dahabshiil bank iyo master card buu ka dalban karo isagoo jooga adduunyada meesha uu doono isagoo markaa raacaya wixii sharci iyo requirement laga doonayey taasoo suurtagelinaysa inuu qofku halkiisa ku helo master card-kii uu adduunyada wax kaga iibsanayay iyo bank account-kii uu ku kaydsanayay lacagtiisaba ugu dambeyntii waxaan bankiga dhexe uga mahadnaqayaa doorar badan aanu qaadanay kulamaanu ka yeelanay regulations-kan intii ay gacanta ku hayeen oo aan talooyin badan ka bixinay waxyaabaha loo baahanyay lagu daro waqdo badan aan ka hadlay qaar badan oo ka mid ay ka mid ahaayeen waxaan rajaynaynaa guidelinekan soo baxay inay qodobadaasina ku jiraan oo iyagana aanu ka arki doono waxa kale ugu dambeeyaha bankiga iyo bankiga dhexeydana aynu ka sugeynaa inay noo sheegaan oo kulli xeerka ay tahay inay ku caddaadaan marka la soo saaro directive regulatorka soo saaro sharci waxaa jira wax lahaa implementation timeline oo ay tahay inay isla qaataan muxuu ahaa regulatorka iyo stakeholderisku oo lahaa sharcigaas maanta uu soo baxay laakiin wuxuu ku dhaqangelayaa muddo intaa leeg waayo sharci kastoo soo baxa wuxuu kaga baahan yahay diyaargarow wuxuu kaaga baahan yahay infrastructure wuxuu kaaga baahan yahay xeerarka iyo systemka inaad waafajiso marka taana waxaan rajaynayaa inoo muuqan doonto guud ahaan waxaanu mahadnaqayaa bankiga dhexe iyo muxuu ahaa wasiirada ka fadhiya iyo marti sharafta kaleba waa mahadsantihin asalaamu calaykum wasiirkii inoo qaabilsanaa runtii inuu kelmadiisa halkan ka yidhaahdo axmed yuusuf idris wasiir soo dhow farxada weyn bay ii tahay inaan maanta oy tahay taariikhdu 4-8 2024 inaan ka qayb galo amba goobjoogan ka ahdo xafladan sida heerka saraa loo soo agaasimay ee lagu daxfuray amba loogu anqalayo 4 xeer nidaam oo aad u muhiima oo qarankan u muhiima 4-tan xeer nidaam ee muhiimka ah ee aan waxaan isleeyahay anigu lagu soo horbeegay xilli loo baahnaa qolada soo ka soo shaqaysay madaxda bankiga ugu horeyso iyo shaqaalaha technical-ka ka shaqeynayay dhammaantiin waan u mahadnaqayaa waad mahadsantiin kulle xafladana marka kuwada waa mahadnaq loo mahadnaqayo ciddii ka soo shaqaysay xeerar nidaamyadan amba xeerarkan ku shaqada leh lacagaha siyaabaha kala duwan basarif ahaato ba digital money ha ahaato amba ha ahaato qololka la isku daarsanayo adeegyada maaliyadeed aad bay mahadsantiin sidaan ka warqabno waxaa jira sistemo badan oo markuu fafaad ka hadlayay national ID card-ka
waxaan hadda wadnaa ka wasaarad ahaan Israel wax la raado oo isku eegayno inaan systemadii dawladda horta isku xirno waay markuu qofku national ID ka qaato oo tan lisan driver loo qaato waxa kala duwan magaciisa kala duwan meel ahmed uu qaato meel ahmed marka waxaan wada harmonization of national systems inuu qof hal qof aanu helno marka koobaad oo national ID kaza iyo driver license iyo waxiisa kala isku magac yahay marka waxaan hayaa system Israel la raado oo nanaga qolantay marka wada shaqeynno oo ku ogaan qof walba in national ID card inuu isku mid noqdo iyo identity kala haysta waxa kale oo hadda wadnaa inaanu sawano SIM card registration oo dhamaynay xeer nidaamyadiisi dhawaana la jikareyn doono in qof kasto amba SIM card qaadanaya oo marka koowaad haysto ID because of security perspective iyo dhinacyo badan marka laga eego ta qofkaan haysan haduu rural area joogo oo uu access u lahayn in national ID card haysto inta la gaarsiinayo waa inay ciidda damaynataa waxa aqilkiisa ama qofka loo national ID card haysta in lagu xiro si aanu security ga u lahayn haduu ku xukuriya technology waxa loo sadaa oo geedi loo yahay technology amba haata lacag amba adeeg kale haato bangigu waa la jaan qaaday ka wasaaradahadna waa la jaan qaaday waxaan rajaynayaa in geediga iyaha yaan ka lug jiro in dhamaanteen lagu gudbino qolada madaxda bangiga oo ku hanbaleeynaya arrimaha miimka ee mar walba soo noqdo baa waxa ay arrimaha khatarta leh dhawaan bay ugu dhacday in dhalinyaro badan inay khamaar ciyaareen lacagoodii ay waayeen kulli waxaan filayaa xeerarkan in wax badan ka taaban doonaan id kasto fudaysa ama haatay shirkadaha bacid kala haatay in dambiyada ay magdhowgaan oo xeerarkan ay ka sheegi doonaan waana arrin khatarteeda leh kulli xeerarkan wax badan ka taabteen waanan hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba madaxda bangiga oo maatintii dhamaan runtii farxad bay noo tahay maanta inaynu halkan ku daahfurno dhaqangalka xeerar xeer nidaamiyayaal runtii muhiim u ah sektorka maaliyadeed guud ahaan oo aynu muddo badan sugaynay diyaarintooda iyo ka shaqayntoodana ay iska kaashadeen runtii baanka dhexe iyo dhammaan hay-adaha kale ee maaliyadeed sida bangiyada iyo hay-adaha mobile money-ga ku shaqeeya aad iyo aad ayaan uga mahadcelinayaa runtii qaybta sharciga iyo qaybaha kale sida supervision-ka iyo monetary policy-ga oo ka soo shaqeeyay inay barnaamijkan qiimaha badalni maanta inoo qabsoomo kasoo qaybgalayaashiina runtii aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa waqtiga qaaligaana siiseen kuma dheeraanayo waxaynu ku jirnaa gebagabadii hadalka nuxurkiisii madaxdii halkan ka hadashay ayaa yidhi wuxuun baan ku dari lahaa annagu bangi dhexe ahaan runtii waxaanu diyaar u nahay mar kastaba inaanu ka jawaabno baahida hadday tahay mid sharci iyo hadday tahay mid aqooneed iyo hadday tahay mid kalaba ee sektorka aanu maamulo ee kala duwan runtii ugu baahan yahay annagoo mar kastaba wada shaqayntiina iyo runtii gacansiintiinaba aanu runtii mar kasta idinka sugayno aad iyo aadna idinka mahadcelinayno sidii noogala soo shaqayseen waxqabadka la sheegay ee halkan kilibkiisa aynu ka arkaynay kala duwan oo aan xeerarkan uun runtii aan ku eekay waxaa kaloo runtii aan u mahadcelinayaa iyaduna wasaaradda maaliyadda oo wasiirku hormood ka yahay oo iyaguna mar kasta nagala shaqeeya horumarinta hay-adaha maaliyadeed iyo sidii runtii guud ahaan sektorkeennan u noqon lahaa mid kaaba gala gareeqaanka guud ee qaranka iyo xafiiskiisa aanu isagana u mahadcelinaynaa oo runtii hirgelinta xeerarkan iyo dhaqangalkeedaba dee qayb weyn ka lahaa gebagabadii runtii xeerarkani waa xeer nidaamiyayaal waxay ka farcamayaan un xeerarkeennii inoo jiray sida xeerka baanka dhexe muddaba runtii waxa weeye xeerar aynu u baahnayn inay soo baxaan waxba ku dheeraan maayo tafaasiishooda horena waa uga soo qayb qaadateen iminkana way idinla yaallaan dhaqankalkooduna qaarkoodna waynu sii bilaawnay sida Clarence House-ka oo kale runtii anigoo bangiyada uga mahadcelinaya doorkii ay ku lahaayeen sida xubnihii ay soo magacaabeen iyo akoonnadii ay fureen oo shaqadeedina iminka inoo bilaabmayso mobile money-gana runtii
gudahaan iyadoon xir jirin ganacsatadeenna u bareeray inay suuqa galaan oo ay ka shaqeeyaan oo riskiga qaataan. Horta runtii waanu mahadnaqayaa. Xeerarkana wax weeye waa maalinba dee baahida jirta ayay ka jawaabaan oo xeer nidaamiyaha iyo guidelines iyo policies-ku iyagoo xeerarka guud ee qaranka jira ee constitution-ku ugu horeeyo iyo xeerarka baarlamaanku aktiyada la soo saara markasta marjac u yihiin haddana waxay ka jawaabaan kolba baahiyaha markaa sektorka haysta. Marka xeer nidaamiyaashan aynu maanta dhaqan gelinana waxaa laga yaabaa dhowr sano kadib inaynu dib u eegno oo mantale loo kale baahida sektorku ay isbedesho. Sidaasaa markasta xeer nidaamiyaha in la cusboonaysiiyo oo runtii la bedbedelo uu muhiim ugu yahay sektorka. Runtii hadday tahay mobile maniga iyo hadday tahay clearing house-ka iyo hadday tahay xeerka isku sarifka lacagaha qalaad waxaa weeye shaqo aynu wadnay oo runtii socotay oo aynu ka shaqayno ayuunbu inoo nidaaminayaan oo inoo qurxinayaan wixii inaga dhinna amba su-aalihii aynu iska weydiinanaa bal inaga weydiinayana way ka jawaabayaan. Runtii wixii ka dhinnaadana waxa weeye insha allah dee waynu u joognaayo waxaynu ku soo dari doonaa sanadada kale. Wixii xeeraraha ay u baahan yahay sektorkuna runtii sektorku hadday tahay xagga bangiyada iyo hadday tahay xagga mobile maniga iyo hadday tahay xagga sarifka iyo hadday tahay xagga microfinancika iyo hadday tahay xagga fintagaba runtii xeerar badan baa weli inaga maqan oo sektorku u baahan yahay. Kuwaana insha allah qaarna bangiga dhexe gacantu ku hayaa oo wuu idinla sheergarayn doonaa amba wuu idinla wadaagi doonaa sida inputkiina ugu yeelataan. Qaarna insha allah waynu xurin doonaa, qaarna dee waaba agtino waxay inoo yaallaan baarlamaanka oo waxa weeye qayb weyn baa ku lahaydeen. Xeerarkan xeernidaamiyaashan iminka aynu maanta dhaqangalkooda u joognana insha allah qorshahooda waanu idinla soo wadaagi doonaa dhaqangalkooda iyo dee tababaradoodaba runtii insha allah waa idinla soo wadaagi doonaa sida ugu dhaqsaha badan leh wixii shaqadoodu iminka socotana insha allah waynu dardargelin doonaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa anigoo mahadnaq ballaaran runtii idiin jeedinayo gaar ahaan wasiirada oo runtii wasiirka isgaarsiinta oo maanta safri lahaa oo xeerarkan dartood runtii biritoola u dhigtay iyo wasiirka maaliyadda runtii laba shir aanu ka soo kaxaynay maaliyadda diyaarinta miisaaniyaddii qarankana gacanta ku hayay 25 oo maalin kasta saddex saacadood oo shir u qaata iyo madaxda hay-adaha kala duwan ee maaliyadeed iyo ururada aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa mudnimada aad soo siiseen xeerarkan. Boorka sare ee baanka dhexe ayaan iyagana u mahadnaqayaa oo runtii intoodii badnay shadhinood inagala joogaan Professor Eid oo runtii isaguna baankana runtii la shaqeeya odaweyno aqoonyahan oo reer Soomaaliland ah isna waan u mahadcelinayaa dhammaantiin. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka maaliyadda si uu inoogu soo xiro. Aad iyo aad baan mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka ugu horeysaa bogaadinayaa xusayaa u mahadcelinayaa bangiga dhexe oo inoo soo qabanqaabiyay munaasabadan ku daafurayno xeer nidaamiyayaasha afartan. Dhaqaalaha marka laga hadlayo qaybihiisa kala duwan waxaa ugu qiimo badan oo ugu mudan hay-adaha maaliga ah. Wadan walba dhaqaalihiisu wuxuu joogaa halka hay-adihiisa maaliga ay joogaan. Marka hay-adaha maaliga waa horseed bay u yihiin horumarka dhaqaalaha. Hay-adaha maaligu waa barkulan, waxaa ku kulma dhigtaha, qaataha, diraha, loo diraha, sarifaha, sariftaha, dad badan baa ku kulma, iibsadaha, iibiyaha. Waa meesha qofku isagoo lacag jababacda haysta sita uu bangi imanayo ama laan imanayo ee uu foom yar buuxinayo dabadeedna lacagtiisa kaga tegayo qof aanu garanayn iyo cid aanu garanayn oo ka qaadanayo keliya foom ay ku qoran tahay lacagtaas portaal. Waa madasha qofku isagoo halkan jooga Hargeysa uu lacagtiisa u diraayo warshad China ka shaqaysa ama ka furan oo wax kaga iibsanayo isagaana arag
وشد كيف سنة يقف كيف سنة يتونا ومدشا قف سوى العكتي ستاء دبتها وسرف له وتقايو وكقادنا يلعك له وانو السقنين وانو السقن إن تهي العكتي دبتها إلينا نهي وحيكو لسنتهي يسآمن لبقى الشيء لكو لسنتهي ويسآمن يكرسوين هذا الشيء لكو لسنتهي خطر بدن لو كسبي فهمتي وحلقيا بالعكت على لو كاني إن أنا هم بمتلبا وحلقيا بين أنا من الحلال كيمن وحلقيا بين الحلال إن أنا كسعين وفر بدن وحلقيا بسكرين لو خيامي لعقيا بدن بلغي خيامي دت كين سوى سقط تامبو مركا وحريدة هاي خطر بدن بيلاد سيمركا خطر هذا السكاي لاريو إسلام مركان الرواد كيو سكر سوني ده يسأمن وحلو بين الحرر وحلو بين الحرر الدامية وحلو بين الرعي وحلو بين السياسة وحلو بين كوا سوا كوي ما تلمان تاني ودافرين لكن الحرر كوالله سمين كلا لكن قيمه سو هم با الحرر كلا بخلا دقن قريب هذيك الروح من لغني المخدم ذو وضعت كياله طبعا حلوين باكستان بحيلة كوبات باكستان بنجا قد حي ينو كوبية ندقا قرية لكن فنتي سيو كلي ما دقا قرين كرو وين بانكو دقا قرية سرفياش من دقا قرية حوالد هو وين دقا قرية موبايل مالو وين دقا قرية بركاسو كلي عينو حين هذا هيرين فايدة دي هيرنا مياش عمبا هيرك دقا قرين دي كم حركين يا أخنتي ما داش المكان كواطنو إن ننجز كليا إن ندافر أم بين إن كوري هنا حيل دامي ياش لكن مكان الله نقولنا أنو لا نقول نسيديه تسمى فايد إنه بود جرتا هذا إنه هاي هر قرن هذا تاي لقارة يا ده تاي هذا الماري قارن قارن مسحب تسمع سوكي بقبيني يا بمسنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.